Maama Xamaro waa hooyo 9 jir ah. Waxay ku rafaasan tahay tuulada Daraful ee dhacda koonfurta ismaamulka Wajeer. Waxayna ka soo jeedaa waqooyiga ismaamulka Wajeer. Hooyadani da'da ah cid ay ku tiirsan tahay oo maanta u shaqaynaysa ma laha, maadaama dadkii ay ka dhammaadeen xoolihii. waa hooyada ah xaalad caafimaad ay la soo darastay. waxaa madaxeeda ka daadanaya tinta. waxaa intaasi u sii dheer gaajada ay la ildaran tahay oo aysan haysanin waxay cunto. waxa ayna ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsanaysaa inay soo caawiyaan. gacan gaban gunteeda ay dhex taallaa uma dhinna geeda uguma dhinna ayalo ayay soo caawi waa kastaan u baahanahay caanahaan u baahanahay gurigaan u baahanahay waa kastaan u baahanahay adiga socon ahee waa yaloo hadii soo caawiya wiilkaygana waa midkaan kan hanti ma qabo hantiisa ilaahay rasuulku waay hantiisa ilaahay rasuulku waay alxamdulilah ashukrillah alxamdulilah bismillaahi raxmaani raxiim magacayda waa Cusmaan Idris Habashow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maamadan sida odayaalka idin sheegeen ninka ay dhashay waa aniga. wax kaloo maanta ifka u jooga ma jirto oon ani ahayn. anigana saasaan ugu mashquulay muddo 1 sano iyo bar. maamadan saanaan u wadwadaa wixiina hayna way ku daba dhammaadeen. ilaa ibutee baan soo waday kareeta xoolihii way dhammaadeen. mucsur baan nahay. magaaladan hadda aan joogno yaan kula soo dhacay. odayaashaan ay garab qabteen gurigaa liigli meeshaasaan ku noolahay. waxaan ahaaya malaha hanti iyo wayba waxaan ahaaya malaha. maamadana maanta dad iyo dunya anigu baa meesha horteeda yaa ii haysaa. gabar malaha wiil malaha anima horey gadaal baan geli waay. marka waxaan rabaa muslimiinta maamadan daawona uma haaye. wadankana daaweys baryahan waa iska halawday. marka dhakhaatiir yaan u baahanahay in liigu soo caawiyo maamadan. wadanka gudihiisa ha noqoto indiya ha noqoto waxaan ku qaadana ma haye. tabarna uma haye taagna uma haye. marka islaamka meel alla meesha jooga ramadaan waa soo gelahayaa. islaamka waxaan ku codsanahayaa in lii soo caawiyo. Chief Cabdiraxmaan Bilow waa gudoomiyihii hore ee tuulada Daraful ee dhacda koonfurta ismaamulka Wajeer. waxa uu ka warbixinaya xaaladda hooyadani. waxa uuna ummadda islaamka ugu baaqay inay soo caawiyaan. aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Ugaas Cabdiraxmaan Bile Xasan. markii horena magacayga waa iska bedelbaane. chiefkii magaalada bilaabaan ahaa Chief Cabdiraxmaan Bile Xasan baan ahaa. balse hadda maanta nin maartay arrimaha bulshada iyo arrimaha nabadgelyada arrimaha dhibaatooyinka abaaraha dhacayo oo indhale oo u dhegale ahaana dhaqato oo waxaan oo kale aad u yaqaananahay. marka sababta maanta aan ka hadlayno waxa u weyn maama Xamare Cabdi Maxamed la yiraaho oo reer Wajeer ah oo dadkeedana iska danyaraa. wax dad aan ninkooba ka dhashay dhaqatana ahaayeen oo abaarahana ay saameeyeen oo Wajeer inta dhaxdoo soo saarneed kareetada xamili waysi wixii yaraa xeentay ay dhaafeen yaa nagu soo dhacday meesha. marka waxaan dhahnay war sidan bani aadamnimo ahee meesha la joogo oo hataa xabaasha wanaagsan laga heli karo haddii kale muslimka loogu qaylin karo bal hala keeno. maamadii baana loo keenay waatan midkeedii fadhido. maamadan marka nin kasta oo muslim leh meel la joogo gudi iyo dibad isha ay leedahay waa waxaan la aragno. wixii kaga baxa waxaan u leeyahay wax ka rumeeyo. marka waa qofko bani aadam gabiisaba annagana ummad idil baan nahay oo muslim leh gudi iyo dibad joogto. marka hataa qaabka maartay baaritaanka iyo dhaqtar geenta in lagala safro hadduu ilaahay yidhaho cumrigeed ilaahay baa hayaaye taa lafteeda waan soo jeedin. waana wax meesha ku jira qoftaas inaan ka samarno insha allahu
ama ha noqoto qaab dhaqaatiirnimo ama ha noqoto qaab nafaqeen ama ha noqoto qaab meel in loo dhiso maartay guri hadda waxay ku jirtaa buul yani jilbaha hataa lagu geli karin qofkii qaadi lahaa gelin lahaa meesha ma geli karo way waxaad leeyihiin oo kula dumayn hadaa harta qusul oo yaabad u dhiman marka taladayda haday maadaama shay qofkaas aniguna dhex yaala aan dhahay in dhaqtar loo qaadana wax meesha ku jira idan ha lagu darsado haddaba wixii aad u awoodaan waxa aad ugu diri kartaan nambarka shaashada idinkaga muuqdo